توعان ولكن ساحب يا الملك استوى دادوك كجوكتان كسود وهذا برامج كان جونجار. جودهان جونجار كان وحوه كجواب يا إسكرارا كشخص أرجع حساء ومر ولا استيستي دكتور سرجال قب قبل قبيل يفرسموي كله أو أن ولي لجو براروين. عدبا ودياراها وداوشادا محمد عبد نور جيرو هاجر دكتر فرح دكتر كاو مباهنا إنا نكو كورسامي شاكاور سيداسيو كاليساقا إناقا كافين دونو ديوان كاكيالا حاجة هي أدها أمنيقا إيا غرصوركا سيدي ديا سودان جير كان كودا شبرادوين هيران واكوما دي مقعي وحاوة محمد عبد نور جيرو وحان كودا شمقالة بلدوين نسل بلدوين نكو كوري وحان برشادي دكسيق القرآن الكريم كايو dugsiga iskoolkii caadiga waxaan ku waxbartay iskoolka Al-Aqsa ee ku yaalla magaalada Baladweyne gaar ahaan galbeedka ama xaafada Oraxsinka sida loo yaqaan dugsiga sare waxaan dhameeyay 2003 aan dhameeyay dugsiga sare runtii markii aan dhameeyay kadib waxaan ahaa qof nolosha caadiga sida dadka caadiga ah u nool yihiin u noola iska aha waxa jira iskool Al-Yasir la yiraahdo caafimaadka iyo xayawaanka laga barto ayaan 2004 iska diiwaan geliyay 2004 2005 2006 saddexdaas aan iskuulkaas caadiga u dhiganahay 2006 bilowgeeda ayaa waxa bilaawday midowga maxkamadaha runtii asagoo aan maleeynaa inuu 5 bilood 6 bilood amal uu dhisnaa kadib meeshaas aan kaga biiray 2007 bilowgeedina waa tii maxkamadihii inta dagaal ay galeen Itoobiyaan iyo xaaladda dagaalay maati dagaal badan burbur meesha uu ka dhacay kadib waxa loo sii kala baxay markaa in Xisbul Islaam iyo Al Shabaab maani markaa waxaan raacay qoladan Al Shabaab ka raacay Al Shabaab marka raacay runtii maxkamadahana tababar ani aan soo maro hore oo jirta jawaab tababar iska caadi jabhada uu jiray runtii markaas nolosha ama waqtiga xaaladda markaas way adkayd sida hadda marka qofka shabaabka uu qorto kaleeto wax sida waxyaabaha basic loo barayo kale markaas ma jirin ururkana markaas uu cusbay dad isku cusub oo markaas isku yimaadeen way ahaayeen hadii qofka tababar hore uu soo maro kale waxa looga faa'iideysan inuu si caadi u shaqeeyo qeyxid kale ayuu leeyahay dhaqtarka waana tan ama kaaga ah ee aan wada sugeyno wixii juhdi iyo dadaal ku bixi jiray in la helo darajooyinka cilmiga iyo in la noqdo dhaqtar la gaara daaweynta xanuun gooni ah specialist hatta sargaalnimo waa uu ku tuntay waxaas oo dhan ana taabsaday amal ayuu isaga sameystay kadib waxaan u soo wareegay magaalada Muqdisho waxaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho oo waxaan u ambabaxay waddanka Uganda gaar ahaan caasimadda Kampala waxaan bilaabay jaamacad waxaan wax ka bilaabay 2004 jaamacad ku taal waddanka Uganda lagu magacaabo jaamacadda Makerere University kulliyadda caafimaadka ama health kulliyadda medicine faculty of medicine and surgery waxaan dhameeyay 2011 bisha labaad 2011 bisha labaad waxaan ku soo laabtay waddanka runtii waxaan ka shaqo bilaabay isbitaal ku yaalo Gaalkacyo oo lagu magacaabo International Medical Center oo uu lahaa nin leeyahay Dr. Maxamed Jaamac Salaad Takar dhaqtarkii weynaa oo neurologist ahaa waxaan ka shaqeynay 8 bilood kadib waxaan ku soo laabtay caasimadda 2012 bisha toddobaad ayaan waxaan ugu baxay waddanka Uganda waxbarasho heerka labaad ama master's degree waxaan aaday waddanka Uganda waddanka Talyaaniga waxaan ka bilaabay master of neurology ama kulliyadda nerva runtii 2012 bisha toddobaad ayaan bilaabay 2014 bisha toddobaadna waa ka qalin jibay waddanka ayaa dib ugu soo laabtay mana ka saari kartid oo kuma samaysna hay'ado joogtay joojinta been abuurka iyo sheegashooyinka faafay tan iyo burburkii dowladdii dhexe uu hoggaaminayaa laha una xariistay madaxweyne maxamed siyaad barre waa ku qanciha qan iskaliina ma ahane dokumenti ahaan waa ku qanciha hadda mobilkayga markaa soo qabato shahaadadii jaamacadda Talyaaniga original ku jirto shahaadadii jaamacadda Makerere original ku jirto shahaadadii oo kulli waxa sax ka imid dugsiga sare kullina waa wada original dokumenti ahaan u haysta ina 2000 iyo xilligan Uganda aaday 2011 jaamacadda Makerere ka baxay kadib aan Talyaaniga aaday 2014 waddanka ka soo laabtay aan ma fahantay kulli dokumentigina waa haystaa ma fahantay xagga ka imaa 2014 dalka ku soo laabtay wixii ka dambeeyay 2014
sheegashooyinkaasi oo dhan waa u martay bilowgii uu soo gacan galay hay-adaha amniga ee maaj 13-kii 2020. Waxaa samaran habaabintiisii soo xiray hoggaanka xiriirka arrimaha dibadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib 15 May 2020 isbeddelkii hay-adda ku yimid. There is no person of the name of Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted. Micnaha magaca la yiraahdo Muhammad Abdinur ma jiro weligeed lama diiwaan gelin magacaas qof wato. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maba jirabo faculty ah general medicine and surgery iyo in muxuu ahaa cilmiga neerfaha ay bixiso faculty-yadeeda kama mid ahaba. Markan inta aanan kula aadin dhakhtarnimada iyo sida uu ku doortay dhakhtarka neerfaha ee dhakhaatiirta ka shaqeysa ay ku yar yihiin guud ahaan Soomaalida, bal aan isla aadna tababarkiisii iyo dagaaladiisii jabhadnimada. Waxa uu cagta soo mariyey gedo gaar ahaan beled xaawe iyo Baardheere. Waxa uu sidoo kale ku soo qaatay xilligiisii jabhadnimada jubbada hoose, jubbada dhexe, shabeelada hoose iyo hiira. Marka taa marka laga yimaadana aniga intaanan maktabkan amniga ku soo biirin, hadda marka loo fiiriyo madaaficda, haddii qoriga dhashiikaha ama zuuga ama shilkaha ama BKM-ka waxyaabahaas waa ku soo dagaalamay. Markii hadda Xasan Sheekh oo shabeelladan hoose oo dagaalkii Indian Ocean u dhahay ninkii meeshaan jidka u fadhiya ah, haddaa maqashay haddii kale Maxamed Dheere ma fahanta, ninkii jidka u fadhiya ah marka soo think BKM-kan oo ku dagaalama, suugaasna oo ku dagaalama, mishiikahan oo ku dagaalama, same iyo waxa uu noqday dilaa halis badan xagga gaadmada marka laga hadlayo ikhtiyaalaad. Waxa uuna ka mid noqday dhalinyaradii ugu horreysay ee kadib soo shaacbixiyay Al-Shabaab ka howlgalay koonfurta Soomaaliya. Ma aha in la iska tuurayo xabadda, ee waa in lala doonaa meelaha ugu muhiimsan dhiska xiriirka aadanaha. 3-5 tilaabo markaa u jiray ayaa waxaan go'aansaday inaan xabadda ku bilaabo anaa. Marka waxaan markaa haddana fakaray mar waliba fiiri qofka 5 tilaabo uu ku jiro waa adag tahay inaad disho. Sababta ma taqaanaa? Qofkan 5 tilaab buu ku jiraa, mar allaale markaa bistoolada la soo baxdo mishinkaasoo dhan fashilkiisu wuxuu yahay hal mar madaxiisu saan dhaho ama oo movement uu sameeyo ma garatay. Maxaa marka asal ah? Waxaa asal ah 3 tilaabo, 2 tilaabo, tilaabada 3-aad xabad inaad kaga bilowdo. Marka anigu marka waa tarmaariyey ma ogtahay. Hari 5 tilaabo wax laga yaabaa markuu shanqartaada dareemo inuu soo jeesto, hadduu ku arkana 3 mid ay noqonay inuu istuuro, inuu dabagaayada galo, inuu cararo. Hadduu cararo mar laamigaas gaaro qayliyane waa fashilin macnaha. Ma fahanta? Adiga 3 tilaabo marka adiga 1-2-3 midda 3-aad aan ku taagana xabada ku bilaabo macnaha. Magarata? Runtii uu sii jeeday, uu sii jeeday. Marka ma ogtahay, marka amniga ma ogtahay qofka tababarka la siinayo qaybta muhiimka ah oo aadan fahamsaneyna waxay tahay waxaa la rabaa xabadda ugu horreyso haddaad doonto kor u riti xabadda 2-aad jirka. Marka 4.25 meel marka loo dhigo meesha ugu muhiimsan qofka inaad ka toobato oo kuu sheegaa markaa kulayaabalayaabanta sooma aa kuu sheega marka fiiri feerahaaga meesha danqaydo ee feeraha ku dhammaanayaan kasoo bilow. Waa feeraha halkan ay kasoo bilaabanayaan ilaa madaxa. Haddaan ani gadaalkaaga imaadane
لفتان حرير تنبر كان كاشيشا حتى هذه لفتة زان حبتها كاغا نفتو إنا بدبادر بقول كيف اللبواي معنا ميفانت هذه إيه سورة قلين وإنا نهالبوله هالبوله محلها تقرجر كماشوك باللابناي ميفانت وأما الله بصمها ميدة سدحات ميدة سدحات قف كإنات قلات كقلفت ميفانت و سوال سي كلا ولا سي كلا قادو waxaa loo kala qaaday waxaa leeyahay qofkan hadii dhabarka lagu dhufto way dhabarka waxaa leeyahay mar waliba dhabarka qofka lagu dhufto saal qofkan la dilay malaa'ig ma hayo moqta wadaad oo kitab unid ahkam kitab saad ka akhirna ay ma moqta sababta loo dilay u qabaa ma fahanta wa sababta loo dilay maxay taa sababta loo dilay waxa way urkan ayaa wuxuu arkay inuu khatar ku yahay sooma hatta hadoon fakado حفايت هلو حرمانا مرة ولي وقف دبر كل لقى توقته محلو ماي كنترول كجيرك ولا نارو ماي برايلس وقف كان قناعة ميفهم محاك لولو ماي هذا الكينو لولو ماي محو نقول أمريكا وقف دو هذا عرب عرب إنه عسل هذا تحس مرك محي ماشي خسارته حتى هذو فرق كتلين لها وتلوي لو يدلها حتى إن ماشاء الله خسارة walla iska sheegtaa diinta mooye hadii ay gaalnimo kula galeyso qofka aad dili rabto waa loo tumashataga ay iska aaminsan yihiin kooxda ka shaqeysa dilalka gaadmada ah qofka aan u yeeraho leeyahay ila qayl aan leeyahayna kaartada aan ku qaylo qayb kamid faraa soo gasho fartaas aan waxaan rabaa markaan marqaano qaraarka u igaaro fartaas inuu ii bixiyo tilmaamtaas uu ii bixiyaan ka rabaa ee sideedaba aniga bila iskeersan uma qaylo qayaalina kuma qaylo marka qaylaayo qofkan la qaylaayna waa qofaan aniga xog aan ka rabo marka ay qaraxay joogtana isbitaal muqdisho ku yaala ayuba uu jiiftay dhaawac ka soo gaaray qarax uu farsameeyay maxamed abdi nur jiro hagar marka waxa jiray miino aan ku sameeyneenay jirkan 20 la ah ee jirtay marka aniga wallahi de abara u jiray moogtahay waxana marka la sameeynaa marka hore xiliyihiin qiyaas xiliyihiin bowdarka qabooday waxa qablaas ugu daro xiliyi qiyaas mar waliba qiyaastii waba lagu sheegaa xaruuriye mar waliba maktab qaraxayada ka shaqeynaysid inaad dhimanto waa u dhawdahay inaad bareelis noqotana u dhawdahay marka adigoo sidaas u diin aan ku gashaa la rabaa macna ma fahanta marka wallahi de waa dareemo su'aasha kaliya cabsida aan dareemo waxay ahayd ugu tahay dhaawac ma qarsoo maayo say waxa u dhaceen maxaan kugu dhacay oo marka dee anigana midaanba sameeyo oo aan kaga fiicnaa dadka kale isbitaalaa galay telefoonada waa dansaday fahanta markaa normal soo noqdayna waa dadkii ku soo laabtay mar ayaa lagu xareeyay xarunta dhagan celinta isa soo dhiibayaashay baladweyn ku tiilay laakiin derbiga ayuu ka booday si uu markaa isaga xaadiriyo fagaarayaasha dhiigdaadinta ah oo igaaday oo qabtay meel dhaqan celin ah oo galb duleedka magaalada ah oo igeyno marka kadibwa marka aniga cali gacmeeyga xugtiida uu yaqaana ilaa hadda marka waydiiso uu kula nin ninkaas aniga qataranka aaminsana marka waydiiso ilaa hadda uu dhahaa meeshii marka tagay waxaan irmiyo adiga fikir waxaan keenay in meeshaan aan ka boodno meesha marka habeenka dambe dhallinyaraa intaan istashkiili dhallinyarada anuu hurdahay iga tagay inay boodeen adiga meesha waa ka booday waa ka soo tagay shabaabkayga dib ugu soo laabtay kadib waxaa layga wacay marka jubada dhexe jubada isaaku waa layga wacay waa 17-ka dhammaadkeedii waa 18-ka bilowgeedii waa waa shabaabnimo miiran intaasi waxbuu dilay waxbuu qarxiyey weerara ayuu ka qayb galay tababaro ayuu soo qaatay waa wax iska caadi ah maqalka sheekooyinkaasi dhowr iyo tobankii sano ayna dhaaftay laakiin maxaan caadi ahayn jawaabahan ayaan wada sugaynaa imaanshihiisa muqdisho ee sanadii 2017-kii waxay dhalisay in uu la yimaado hal abuur dhagareed farsamo la isugu qasay dhiigdaadinta iyo xirfadaha loogu ixtiraamka badan yahay adduunka iyo soomaalida dhexdeeda ayuu dig la soo yiri maxamed deere
حمر اللي يسوي بدله فرصة كفر معيته هذا فيري من أوبا بقول تاني ساحد عادي وفكر إذا أنا وفكر عاية بقول تاني نين كان مشقيه جاريه وطاع جوري قالي ودقيه وار راح يستع ديرب لقى ما بيلو قويس كوالا في فرني ونين كان إنتو كحريه تتكبو كليها مركي وير تعدي عتاع كل قاعد يشكين ونين كان تتكبو كليها كرب حوال قليه مركه وإنا لقي ماده مال دبادة على قشة دت كأجن يكوب برتان برينا دت كأيهود دفاع كران إني تهان إني تهان آمني معنا أنت أسكلي كوما كيسان وحوسيس الفضي عد كستو أوسليه وحبي كتري كرتا هدياد أوجع عن قشة دولدة وحونا يستعمل جيب كيس يسقو أذا دقمد يسراكيل دولدة به حوجا بقول كي بدن يسوق كوسي مركب مر ولي بس إذا ذبه أنا سدح خوف بوادق على يستح مركب ورس سراكيش oo dawladda ka shaqeeyo mooryaanta qabaailka uu leeyahay in nabadoonada saddexda aan waan qaalaysta xaqooda leeyahay ma soo maro imaanta so think hadii waxan doonaa ahaado hadii birley ugu dhago nabadoonkii aan waxa u sheegay si uu ku dhagan yahay isan naga firaarin sheekada ee aan ogaano sidee ku timid sheegashada dhaqtarka neerbaha iyo la falgelida daawinta xanuunka neerbaha marka so think ani waxaanan difaaci karin oo biri kamaalin هذي وحكي ماذا؟ ما بتحبسن قريبا، وكل شيء قريبا. هذي هذا عيد هذا مع عدين أنا اخترتها. سلوا جو دور دور جو دبرح ما جو. دوكمنت كي يجينا واقنا. هذي مرك يقعد حسار اخترن بتي ما بلا يديك رامكت. That's why أنا أدورت معنا كل يدان. حرفت كليته هذا فيه هذا دائرة هذا. أنا وحاي اخترك. أنا وحاي اخترك. أنت رأي مريسين كاع. ترى مريسين حمر ولا يقانا. كنت اختر جو تو كلام نوع ولا يقانا. لكن أنت رأي مريسين عصبة إما هذا يعني عندك عصبة هو الغبار أنا لكن غوف كان نيورولوجيست هو ما يعرف فن حاله إنه عصبي هلا جاي أبغى نقدر ما له قصي مشغولة وحاسك وجود الله نيسو سوكما هو ريسو إن وح كاجا بلا بيهين كهر وح عادرب تدينا شيء قطع يعني أنت سيسكول عافية مات يا إسبيتال بلد وينو كيالو أيو كسر دكتي علوم تلحرير تعافية مات كا وح وصيدك كلا كبر تيسكول جارة ومقدش كيالو arima la xiriir caafimaadka youtube kana waqti ayuu galiyay si gaar ah baarista umuraha neerbaha waxa uu isticmaalay dictionary u gaar ah bahda caafimaadka ani markaan yaraa horta xirfadan caafimaadka aad u jeclaa taa markii laga yimaado markaan kulayjada dhiganayna ma cadu xan jiray oo bre university la yiraahdo jaamacad u dhigmo oo aliyasir la dhaho macadkaas horta ardaydi ka aflaxday ugu horeysiin waa aha markii laga yimaado taa waxay ii suurtagelisay hadda la hadlayo khaliinada haweenka oo si sectionka waa sameeyaa waba ku sheegay macad la yiraahdo Muqdisho Medical Imaging ha ka bartay akhrinta radiology ga soo kumaneen oo ku yaalo wuxuu ku yaalay meeshan hotelkan la leeyahay Giyajo dabaqa qaybta kredigana waxa la Muqdisho Medical Imaging akhrinta radiology ga waxyaabahaas ultrasound ka ECG ga akhrinta waxyaabahaas radiology ga dadka baraano ma fahantay marka wuxuu la fududeeyay ba هذي هو كل يوم بقى، ما فهمت؟ متى ذكر من دوجو؟ ريبوت كان هذا فهم ويسو. حسنا إني صار ريبوت كوك قريصة وحاجة رميك ترمس أوف ترمينولوجي وحلاه. ترمس أوف ترمينولوجي كسو قلنا إيسا إري إري أو كوكو شيء كا ريبوت كوفك ألوكو كين إري إري أو كوكو شرح ما فهمت؟ لكن علمي كان نيرفا نيورولوجي كا وبوجات كيسنا وآخره كليبيو دكاتير حاجة دكتور نيلسون نيورولوجيست إني. ونوان وحوا كفهمي كوران هدي فالعلين قلدن كسو نقطو داواد بحسي سيده ايه كولتا انو مارين جيري دكتر فنح جوجل سيرش مركز سو ثينكي جوجل كابا دكتر كلا يموهنو وحا what is the treatment of dementia محا dementia حسوس الان تلقو داوية وعو كلية dementia دوحا لقو داوية A, B, C, D داوية ما لقو داوية لكن the best وحا داوية marka da best dawadi ahad ani waa qoray team baran oo ku dhuftey marka ku xanuus hada doonto dhaqtarka marka nerve dhig karo dawadan dementia looma isticmaalo adiga keen gariib ma aha in qof iska xoogsada laakiin waxa tani ku hoos duugan dhigdaadin iyo qorsheyaal halis ku ah diinta dadka iyo dalka xeendaabka sida weyn loo ilaaliyo hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ayuu dalag dhahay isaga oo dul maraya darawalka xilibanad hore وحو لها هل وجدوا أهدلك مختار روبو علي أبو منصور وزيرك وزارة دوغافتي يا رماه دينتا
oo xilligaasi maxbuus ahaa ee ku suurtagalay waa ku sheegano waxa ku suurtagalay adeerkaygan gaariga bruusta iyo qoqonta uu wado 24 saac gudaha gashaa ma samee ani marka istilaac sameynayne istilaac lagu sheegay saddex maqsad ku waaba koow meesha la galay sawir ina sawir ka keento labo meesha inaad xuq ku filan aad ka bixiso sawirkii waa ka qaaday waliba sawir gudaha ahaa jiray oo intaan habeenkii meesha koro sawir aan ka qaaday waa jiray sawir kaleeto markaan meesha maray sawir aan ka qaaday waa jiray marka gaarada ayriniyo muqtar roob saama saama marka gaarada markuu muqtar arrintiisa bilaabo fursad weyn aan u arkay macna ku xayriniyo aniga ninkan dowladda maskiinka maxay waaysataa markaas uu yiri waanu ninkan shaqo asaga dandareysan yahay askar nafla xataa muwaadiniisu askarna fulaha taa maari halkaas askarta waardiis ma been kaas wii 8 askari oo warana waardiis oo dhax marka inta marka laga soo gudbo aniga shaqadii de waa dhameeyay moqtaa waxa marka maaday seelo gala iyadoo taagan tahay ani marka beela islaac ku sameeyay qaybta guud iyo waxay ahayd moqtaa iyo muqtaar ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo otare in team kale taa loo diray marka tiimkaas kale taa ku shaqalaha shaqada marka ani markaan soo gabagabeeyay ii soo dhamaatay ay u badan tahay shaqadii in macnaha as a practical ahaan loo sameeyo waa tiim ogtahay aniga berdooyina lay diray dhammaan saraakiisha reerkiisa ee uu dulmaray waxa uu u arkaa dhuuhanayaal aan marna u qalmin darajooyinka ay heleen laakiin waxaa loo soo dhaweystay ehelnimo inkastoo uu ka dhabeeyey in agagixisada wax ehelaysan lahayn waa kan mid ka mid a qaraabadiisa soo dhaweysatay laakiin uu ku dulmaray dhagarta khawaarijta anig horta telefoonada aad uma aqaano midkaas umaan aqaanaa bes taleefka weyn uu laba xabo wada jiray labada xabo ani baabuurka ma ila saarno guriga maan ka soo baxna iyo markaan dabka meelahaasaan geyn jiray asige ooga hali jiray intaas taleefka uu ku mashquulsan yahay meesadu diraya dhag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 
موبايل كاسو كو مشغول صرا ها سدح حسابك لا غار او حروجين ها موبايل كاسو كارتو كو قبل وحال ولا ما هيا مي ما سد بس ماركي انا غورغا ان كاتغنو او غورغا ان كاتغنو اوغالا ادنو وحولي ادن ما قرعانيسا غورغا سو قرعانيا ادن بقرعاني ادن كالان قديني انت بقاي دارا في انا وحكون تناهي المعانا وحكون دور بك اللي جاره وحولي هاي ادن انا ميلها سمعلها انا سوق صداها العكه لقات كو كوتور حفتيسك العكه دو يتور قات كان حمرولين سوق غورغا اسك تغا ها لبا بلو عمل والله ان قاد انا العكه دا كبح أسأي قادة قاتل أسونا هل مرو جادوا هنا هل مجروا جادوا هل مالنا هنا وفنح للسعود فنح أسوه هرم عكا يقول على كل انتي أو للسعود صاحب الله ينكاسو صاحب الله نن أو نكاسو صاحب اللي يهي وأنا إيه سيدو وإنك سجل بليه تضباد يسيدي داد سرد لبكم كوي لا تنكي قرحي كدع قوبض الضيارة ولغو شاحو أيو سهمية محمد عبد نور جيرو qaraxdaas ayaa ka dhacay agagaarka isgooyska Jubbe ee Muqdisho Febraayo 2022kii qaraxda la yeegtay kolonyo reer Waqooyi ah oo ahaa ergooyinkii doorashada ay ismiidamihii ku hagay gaar ahaan qaraxaas ayaa ka dhacay Eelgaabta isla Febraayo 2022kii weerar dhalinyaro kubad ku daawanaysa lagu qaaday ayuu qayb ka ahaa horjoogana waha kooxdi weerarkaasi qaaday garas baalay duuladka muqdisho ay weerarkaasi ka dhacay waxa loo diray baladween si uu fuliyo dhacdooyin argagixiso oo halis badan laakiin xilibanad uu ku dulmiyay darajooyin ishaar dawladeed oo been abuur ah ayaa u sheegtay hay'adaha amniga inuu san ahayn jiro sargaal sabab uu lama galay u soo galanay tahay halis amni waana sababta loo soo qabtay iyadoo la iska fogaaynayo awoodda jufadiisa hoos u kulaha waxaana gacanta hay'adda nabad sugida soo galay maaj 18/2022 shaqadeedii soo hartay shaqadeedii markay soo hartay la waas abdulkur ku kasoo tagay lama galay ku soo laabtay waa qadii waa baxay marka baxay anigu baallah ragga waa taqaanano oo talmidiin inta ka jir baallaasi iska soo jeejiyo anigu marayo qolo nabad sugida boodis tab alisi event markaas la ka dhar caadi ah oo taa palaysi alay soo wada nabsuu dalay waxaare telefoonadii waligaa dhamiino
ima wareysanin anka hayna sewa sewa ka saaraya adigu kana busugid ma aanay xiri gartin aniga nin gaashaan laho taliska xuquuq ka darsano 14 october ya ku tali ku ah tawana ahmed guray 12 14 october 12 abril moosima adano tawana ahmed guray intee taliska aad intee waa waxa deganaha ere ماشي ان اي دغنا اماراتك يا تري قلت لك محمد شيخ ها هذا حبا اسكت توس تم فهمت لما كوايا بين ما حي دين كان وش شيغا روم واي ما ارد ملك الارض ما كان ايغو يدين ربو ايغو يدين ربو انه صورت مي ملك الارض درين ما قان هل ان كان من قان من قان اسم مركب حمرا لي لسو عار فهمت 19 جانوري سنه 2023 ee maxkamadda ciidamada ku xukuntay dul toogasho Maxamed Cabdi Nuur Jiro Hagar Dr. Fana inta ayan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena gungaran oo Cabdiqaadir Ciise ah la socodsiinaya saaxiibada xagga farsamada iyo soo saarista barnaamijkayga caawiyeen waan u mahadcelinayaa mid lamid ayan jeeno ku kulmeenay nabadgelyo